كدب كلنا بلد وينك وياشان قد جامنجا قبل كهيران أيا وحي كسو صارين أمر للحريرة دن كامنجا ما دام مجال هذا بلد وينه وحرون وها قبل كهيران أي كم تاي قباي كدا عيان دور شو ينكا أكلن ككدب وحور باين تو آخر يقضب ذي لقى سو صار أفيان كمام الك قبل كهيران عبد مؤمن علمي أيا ورباين تو آخر يقو أنا ذي كسو بحياة قد جا وجد وركت kadib markaan aragnay ahmiyadda ay leedahay sugidda amniga maadaama lagu jiro xilliga doorashada loona baahan yahay in la sugo amniga kadib markii ay yeesheen kulamo isdaba joog ah gudiga amniga gobolka Hiiraan waxa ay soo saareen amaradan hoos ku qoran koob ciddi lagu arko ayadoo dhar carabi ah ku sidato qori ku dhax sidato gudaha magaalada waxa laga qaadi doonaa qoriga waxana sidoo kale laga qaadi doonaa talaabo adag iyo xarig number 2 ciddi aado al shabaab lana macaamisho waxaan u aqoonsanayna ulana dhaqmeyna sida al shabaab number 3 dhammaan hay'adaha injowiska internationalka iyo localka iyo shirkadaha ciddi la macaamisho al shabaab waxaa laga qaadi doonaa talaabo adag oo waafaqsan sharciga number 4 ciddi isku daydo inay qalqal geliso sugidda amniga ciidamadu waxay amar buuxa u qabaan inay talaabo ku haboon ay ka qaadaan number 5 maadaama aan ku guda jirno xilliga doorashada loona baahan yahay in ciidamada laga la shaqeeyo sugidda amaanka si loo helo xasilooni iyo kala dambeyn sidaas darteed dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan waxaa laga codsanayaa in ay kala shaqeeyaan amniga ciidamada qaybahooda kala duwan wada shaqeyn wacan wabillahi tawfiiq Cabdisamad Cilmi Cabdiraadi ee TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland Beledweyne.